taariikho waxa jiray dhacay oo ay ummada Soomaaliyeed leedahay oo taariikhahaasi muujinaya Soomaalidu sida ay u tahay dad adag oo dagaalka mar walba guusha Ilaahay siiyo. Qaadi iyo weerarkii iyo xootadii ugu horreysay inay u dhaxaysay ay dhaxmartay Soomaali iyo Tigray iyo Soomaali iyo Amhaaro oo saddex geesood ah. Barqabka markaasi labadaba ay ka baqanayeen cabsida dhaqaale iyo midda siyaasadeedba looga baqanayeyna wuxuu ahaa dirkii ima Soomaalida, ninkan Soomaali la yidhaahdo oo dhulka Ilaahay dejiyo ah. Deegaanka markaa la isku solanaya ama la isku haysto ama lagu hiiftamayo ragu ku caraatamayaan waa deegaan dad badan oo Soomaaliyeed aysan maanta aamini karaynin meesha ayadaa. Mararka qaarkood reer galbeedku carab laalaadin iyo garab laalaadin ayay u sameeyaan dadka Itoobiyaanka, kama hadlaan guulaha dadka Soomaaliyeed, waana wax lagu yaqaan arrimaha ay ku dhaqmaan oo ah labada jiilaynta inay yidhaahdaan dadkan waa Afrikaan haddana ay u kala eexdaan. Taariikhda innaga iyo Itoobiya markaad maanta Addis Ababa tagto waxaa jira xaafado ninkii garanayay in xaafad liyaado Hayaulad baa liyaada, Hayaulad maxaafadda Maganaayo ku taal. Waxaa degan dad laygu yiri waxaa dhalay dadkii dagaalada ku waxyeelloobay oo Itoobiyaanku labaa dila, wadkoogu waa labo, birti iyo matal oo ah dhaxan baa dishay iyo Soomaali iyo Gedelan Soomaali baa dilay. Meelaha qaarkood markaan soo qaadana cagaar weyne iyo dartoole iyo ileg daldala iyo taleex iyo jidbaale waa dhulkii lagu dabxay Ingiriis iyo aabihii yaa la socday. Waxaa la socday nimankii la oran jiray King of Africa, King of Rivals oo ahaa nimankii Bantuga ahaa madowaa ee South Africanka, Ugandeska, Kenyanka, Ghanaiska. Waxaa ku jiray 2,000 oo siiq ah oo nimankii timaha duubnaa ahaa, 3,000 oo Soomaali ah oo u bandhaa basaasiin, dhinaca waxaa taagnaa 5,000 oo Habashi ah oo la yiri maanta qof Soomaali oo meesha kasoo firxaday uusan jirin, Habashi oo darareysa oo ciil qabta. Jabkaasi sayidka loo geystay waxay ku beegan tahay jabkii 7-aad ee Soomaalida loo geysto, waxayna ahayd in la garba beelo oo la waayo wax Soomaali ah oo sheegtaba halgan soo jireen ilaa geesiga iyo hadyadeygu waa kala labo. Geesigu maanta wax abuuri karaa, wax u badbaadin karaa, laakiin hadyadeyga waa ninka geesinimada biirsaday. In la waayo waxdii hadyadey ayaa loogu talagalay.